inaan kula dago jacay runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay inaan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah dal walba wuxuu leeyahay astaan wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan oo dhinac walba ah runtii annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u samaynay kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada wax badan u geysta oo wanaaga dalkan aaminsaneen in dib loo dhisi doono ma aaminsaneen laakiin hadda waxaad moodaa moraalkii ummadda inuu dib u soo kacayo moraalkii ummaddaa soo kacayo waxyaabaha ugu soo kacaan taalooyinka keliimaha wax kaloo halkaan ka sheegaynin ayaa jiro aad baan ugu farxsanahay ma moodaysa dareenkeenna iyo farxaddeenna waa waxa la malaysan taalooyinka ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii waaye magaalo madaxdayna ku taala caasimadda Muqdisho waxaan ka soo bilaabaynaa daljirka Dahsoon marka lagu leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii u soo dhimatay gobonimada ayaa halkaa meel la suugay waan ka soo gudbaynaa waxaan imaanaynaa xaawo Cusmaan Taako waxaan u maleynayaa inay ahayd 48 iyo meelahaas xilligii gumaystaha lala dagaalamayay ayaa gabadha Soomaaliyeed iyadoo halgamiyaashii ku jirtay gaar ahaan haweenkii murliyada iyo dahabka u gadi jiray laagadii SYL-kii ayaa fallaar laga taagay duudka dambe ayaa looga dhuftay wallahi runtii muddo 30 sano taalooyinkaas xataa dadka ma ku aaminaynin in dib loo dhisi doono xilligan laakiin runtii si lama filaan ayay noqotay madaxweynahana waa ku amaanayaa runtii waana macnaha taariikhda waddanka iyo horumarkiisa iyo weliba xasuustiisa ayay aad u soo kicinaysaa dadkii xilligaas joogana maanta weliba dadkaas haddii wax laga weydiiyo maanta si aan caadiyan ay macnaha ay ugu faraxsan yihiin anigana waan soo dhaweynayna haddana shacabka Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay waxaan leenahay dawladda tallaabo loo baahnaa ay qaad